kulanti wacan daawadayaal halkani waa jeenalkayga cusub ee Cali Muumin waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe tiraahdaan maadaama aan rabo inaan ku soo biiro badweynta muqaalada lagu soo gudbiyo ee YouTube-ka dad badan oo sidoo kale wararka soo gudbiya ayaa hore ugu biiray waxaan rabaa inaan halka higsado fadlan subscribe ide waa suuragal inaan la mid noqdo kuwa tagay ee talaabsaday ee jooga bartan YouTube waa mahadsantahay jeenalkayga cusub iyo sida uu soo dhaweeyseen waan arki doonaa balanqaadku wax uu yahay inaan kugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya si muuqaal ah maalin walba mahadsanid